shirka madaxda dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka oo qorshuhu ahaa in maanta oo jimca ah uu ka furmo magaalada dhuusamareeb ayaa dib u dhac ku yimid madaxda dawlad goboleedyada dalka ee shalay soo gaaray caasimadda iyo madaxweynaha dawlad goboleedka galmudug oo xalay kulamo gaar ah yeeshay ayaa isla gartay in shirku uu furmo maalinta sabtida ah ee berito iyadoo la eegayo in maanta oo jimca ah ay tahay maalin nasasho warar aan ka helnay xafiisyada madaxda dawlad goboleedyada ayaa sheegaya in qodobada qaar ee horey loo qorsheeyay in shirkan berri furmaya looga hadlo uu saameyn ku yeeshay go'aan ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee shalay ay yeesheen kaasi oo dawladdu ay sheegtay in aysan diyaar u ahayn muddo kororsi qasabna ay tahay in la galo doorasho ku dhacdo waqtigeeda go'aankaasi oo madaxtooyada soomaaliya iyana ayiday madaxda dawlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa in ajendayaasha shirkooda ay ku saleeyaan wanaajinta xiriirka dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka iyo in la wada wajaho tabashooyinka maamulada qaar ay ka qabaan habka loo maray meelmarinta 13 xubnood ee matalaadda gobolka banaadir madaxda dawlad goboleedyada ayaa sidoo kale kaga arrinsan doona shirkan arrimaha doorashooyinka iyo doorka siyaasadeed ee dawlad goboleedyada waqtigan kala guurka ah caasimada galmudug ee dhuusamareeb oo markan qaadatay door muhiim ah marka la fiiriyo martigelinteeda madaxda dawlad goboleedyada iyo habka loo wajahay maamuuska martida ku sugan magaalada ayaa loo arkayaa in ay mudatay milicsiga indhaha martida iyo muujadaha wareed ee warbaahinta dunida maalin qura ayay martigelisay wufuudii ugu badnayd oo in ka badan 10 diyaaradood magaalada u soo daabuleen waxaana muuqda mashquul badan maamulka caasimadda ayaa diyaariyay meelaha la dejiyay wufuuda calamada lagu marriimay wadooyinka iyo ubaxyada lagu meegaaray meelaha caanka ah ee magaalada ciidamada nabad sugidda booliiska iyo militariga federaalka ayaa iyana la dhigay meelaha ugu muhiimsan magaalada waxaana intaa oo dhammi markhaati u tahay sida galmudug u soo ceshatay doorkeedii muddaba ka maqnaa sida uu sheegayo guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb ahna duqa caasimadda macalin cabdiraxmaan geedo qorow runtii sumcad weyn ayuu deegaankan u dalbayaa maaragtay martigelintaanu gaar ahaan magaaladan magaaladan waxaad ogtihiin meelo badan bay soo martay arrimo badan bay soo martay caawa waxay maraysaa in maaragtay maamul goboleedyada madaxdoodii oo dhan lagu martigelinayo waxaan rajaynayaa in soomaaliya oo dhanna maaragtay aan ku martigeli doono sidii hadda kahor garow ka dhacdo kale oo garow wan iyo garow tu u dhacday dhuusmareeb wan iyo dhuusmareeb tu aan sugayna haddii ilaahay yiraahdo soomaalida dhanna natiijay ku gaaraysaa saan rajaynayno meeshaan waa meel barakaysan intaasoo gacmood soo martay hadda kahor shabaab lagu jabiyo ad ogsoon tihiin meel aan argagixisa ka telin nadiif ah soomaaliduna ay ku dhan tahay oo qaybaha soomaaliya oo dhan 4.5 oo dhan halkan way wadagan yihiin qolo walbaan maamulkada ka jira qaybay ka yihiin marka waxaan rajaynayaa meesha soomaaliya rasmiga u ah oo maaragtay natiijada soomaaliya ugu fiican lagu gaari doono dhuusmareeb noqon doonta haddii alla yimi madaxda galmudug ee muddada kooban haya maamulka oo qaaday tallaabooyin ay ka mid tahay kormeeridda guud ahaan degmooyinka xorta ah ku dhawaaqista dhismaha dekedda hobyo soo dhisidda golayaasha deegaanada degmooyinka iyo martigelinta shirka wadatashiga madaxda dawlad goboleedyada ayaa ka dhigan guul wax ku ool ah sida uu hadalkiisa u dhigay wasiirka arrimaha gudaha galmudug cabdi maxamed waayeel oo nala hadlay waftiga iyo xogaalnimadiisi dhulka soo maray ha noqoto shirka hobyo ka dhacay ha noqoto maleeshiyaadkii tirada badnaa oo la xareeyey iyo hubkoodii ha noqoto shirkakan hadda maanta halkan ka dhacaayo oo halkan ka socda hadda magaaladan caawa ay runtii wufuud la ciirciirayso iyo rajada laga qabo ha noqotee waxay bedeshay dhammaan muxuu ahaay aragtidii laga qabay galmudug waxaana timid galmudug cusub oo mustaqbalkeedu si fiican u iftaamayo qof kasta oo soomaaliya oo wanaagga jecel ama qof kasta oo galmudug kasoo jeedaan caawa lagu faani kara runtii rajada laga qabo galmudug cusub oo horumar ah oo hoggaan fiican heshay oo la tartanta maamulada kaleeto ama kaba horumarsanba dhisata kaabayaasheedii dhaqaalaha siyaasadeedii ka madowday maamuladeedii dhisata wadooyinkeedii dhisata dhanka kale bulshada dhuusamareeb ee u joogay marxaladaha kala duwan ayaan weydiinay isbeddelkan u muuqda iyagoo darooyinkooda ku cabiray sida tan dadkoo dhan maanta galmudug oo israacday waxaan arkayaa galmudug oo hana qaatay waxaan arkayaa galmudug oo maanta meeshii ugu fiicineed dowladnimo dadkoo dhan oo wada israacay waxaana soo dhaweynaynaa maanta oon soo dhaweynay madaxda cusub ee noo imaaday ee kusoo biirtay deegaanadaaneeta iyo dadka dambe ee noo imaan doono aad iyo aad waan ka helay wallaahi aad baan u jeclaaday inaan maanta galmudug ee israacda iskuna tashato ayaheedana qabsato
وواحد أوفي عن وأنا في لا يدتك هاد كبعدين وعن له قل مذوق دتك أول شيء وإنا إمادان كون الصبيران قف كستدل يدبر قل مذوق أوبا هنته قل مذوق تقصب وإنا لن جان قادنا سكون تشنع بحين أنا قبسنا أنا جان إسكال أنا جينا نوت على مش يجود هان ومدر قل مذوق إيه عاصم دوت هاي إنا مارجستان لين عيد كردون لو جب هاي هاي إنا يكلم كهقب تيران ديجان كان dina walba laga eegana maanta waxay taagan tahay meeshii ugu mudnayd marka waxaan soo dhaweeynaa shirarka caalamiga ah lagu qabanay magaalada waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa in la hormariyo waxaan rajaynaynaa oo shirka u rajaynaynaa shir guul ah oo umada Soomaaliyeed ay waxa ay ka sugaayaan ka soo baxa oo dhamaan la isku afgarto dhismareebna waxaan rajaynaynaa inay horumarka ay hadda ku tilaabsatay horumar la mid ah oo maxaan lahaa hormar wanaagsan ay ku tilaabsato insha Allah ta'ala shirka madaxda dowlad goboleedyada ee bari ka furmay magaalada Dhuusamareeb oo Ahmed Isha lagu wada hayo ayaa la filayaa in gunaanadkiisa qodobada ka soo baxaya ay ku xirnaan doonto in madaxda dowlada federaalku ka soo qayb gasho shirkan iyo in kale Abdullah Warsamo Roble Somali News TV Dhuusamareeb